xafladdan bandhigga warbixinta waxqabadka sannadka sii galbanaya ee 2019 iyo qorshayaasha cusub ee sannadka 2020 ee ciidanka dabdamiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayay gudaha taliska guud ee ciidanka dabdamiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo dareensan kaalinta wax ku oolka ee ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland ay kaga jiraan bulshada iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dhiirigeliyo korna loo qaado aqoontooda, tiradooda iyo qalabayntoodaba, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jiray dhismayaal cusub oo casri ah oo lagu soo kordhiyay taliskaasi, kaas oo ay maalgelisay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Bihi Cabdi, halka ay fulinteedana ay lahaayeen taliska ciidanka dabdamiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabadaasi ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxtarka lixaad kale ee ciidanka dabdamiska ee Soomaaliland iyo sida ay markasta bulshada uga badbaadiyaan khataraha uu leeyahay dabku. Sareeya guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha ciidanka dabdamiska ee Soomaaliland oo xafladdaasi ka hadlay, ayaa ka waayay warramay dhibaatooyinka uu dabku leeyahay iyo sida lagaga bixi karo iyo waxyaabaha uu qabsoomay. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo dhaweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si aad xadhiga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo korinay iska xoqabsanaa ku samaysanay. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad aynu kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019-kii oo gacan weyn ka geystay meyrka Hargeysa inaynu samaysano ciidamo dabdamis iyadoo aan cid kale dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdamiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu maasha allah, inagoo shilinkeeni dibadda anba cid kale maanta inoo sheeganayso inagaas baarbaarinay, inagaas samaysanay. Mudane madaxweyne, waxaa lagu faano inaynu caasimada Hargeysa 4 meelood ku leenay. Caasimada kale ee Afrikaanka, caasimadunbe hal faabrigado sameeyaan. Bare saabka gobolka Murudu Jeex maayirka caasimada Hargeysa iyo Xaaji Aadan Barodho oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay si isku mid ah u tilmaameen kaalinta wax ku oolka ee ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland ay kaga jiraan la dagaalanka dabka. Run ahaantii sidii dabdamisku ku dhismay gobolladu ku fiday, waxaan arkaysay imika ay tahay 3 xarumood oo dibadda iyo tan sanadkana inaanu laba degmo kale insha Allahu ta'ala lagu daro oo degmada Axmed Dagax iyo degmada 26 Juun aan dhulkooda u allocate gareyno gudida iyo qaaran waxaan u raadinayna dawladda dhexe iyo iska wax u qabsada ay ku dhiseen inaan ku dhisno. Runtii waxyaabo fara badan oo mucjiso ah oo runtii dhibaato weyn qaranka ku keeni lahaa ayay qabteen. Marka dab la soo sheego, marka ay soo dhaqaaqaan iyo marka telefoonku soo dhaco, waxaad moodaa gaariga iyo darawalku inay is saaran yihiin. Ciidankani ma suura galeen dhismihiisu, laanti ma suura galeen. Mar qura kamu nasan isgarabtaaga ciidankan waxqabadka inta badan runtii sagaal ahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Mudane Salebaan Yuusuf Cali Koore oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliland maanta uu maraya meel aad u wanaagsan. Waxaanu kula dardaarmay maayirka caasimada Hargeysa iyo taliyaha ciidanka dabdamiska in wax badan bulshada ay u qabteen isla markaana ay halkaasi ka sii wadaan. Taladu waxa weeye, waxa uun la qiyaasi karaa hore ma loo socdaa? Haa, hore waa loo socdaa. Wax badan baa la qabanayaa. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaad arkaysaa in ay tallaabada hore u socoto. Marka meeyarka waxaan leeyahay, ha dhegaysan dhangaagaaraha ah, dalka waxaad u qaban karto u qabo, wax badanna waad qabatay. Taliyaha ciidanka runtii waa nin aan isleeyahay, waa institutioniska dalka ugu yar buu ka mid yahay. Waan isleeyahay marka uu ugu bato 4 sannadood iyo badh ama 5 sannadood wax ka yar buu jiraa. Haddana horumar iyo aqoon iyo karti iyo ablaableyn iyo fishan horu socod ah ayaa ka muuqda taliyaha. Taliyaha waxaan leeyahay rag badanna waxbar. Waxaan kaloo taliyaha uga mahadnaqayaa inuu qorshihii laascaanoodna ku xejiyey oo iyaduna aan garan karayo.
مدحونا جمهورية دا سومالي لان مدانا موسى به عبد او مناسبة دا سيكاه لي ايا هنبالي او دريتا ليها عيدا مدى دبدم اسكا ايا عيدا كي سبا وحانو بلوشة دا سومال لانو قبا قي اوناسو تشدين لاشاقيان عيدا مدى كلادوان اي قلب كسيدا وحانو هنباليان انا او بغادين انا او دعان انا عيدا كغران كي دبدم اسكا وحانو بغادين انا تريهو دا او هلابور ليمد ايا قد دي لابراوضي waxaan ku boqadeenaa sida uu dhisay ciidanka sako oo yaa maamulan in uu yahay xarumaha ama wasaar goobaha shaqo talashada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiray hablaha ay inamadu shaqadeen oo waxaan tusay inuu hablaha qaybtoodi halka ay ku habaan intay badalti waa tusaale wanaagsan oo inaan tusay waa ku boqadeenaa waxaan ka codsanayaa Soomaaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka dabdamiska waayo iyaga iyo qolada isbitaalka ambulanskooda markay gurmadka yihiin in wadada loo baneyo waa tan koowaad waa waajib waxaan codsanayaa in la shaqeeyo walaalaha emergency isbitaalada iyo dabdamiska waayo xabiib gaadinayaan mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland oo si watay hadalkiisa ayaa waxa uu sharaxay qiimaha ay leedahay nabadgelyada guud ee qaranka iyo sida ay lagama maarmaanka iyo muhiimka u tahay in bulshada Soomaaliland iyagoo mid ah ay ka shaqeeyaan horumarinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyada waxaan u baahanahay markii hore inaan ka midowno Soomaaliland ilaalinteeda waxa nabadgelyada guud ee qaranka wax yar inaan ka midowno balan qof walba ama tobjira haw ama la wajira haw ama boqol jira haw ama madaxweyne haw ama ninka shaqada ugu yar haya haw dhamaanteen waxaan ku noolahay waa Soomaaliland waa wada jirkeeda waa dhismaheeda waa nabadeed qofka taa u bareeraya af ahaan qow iyo qoraal iyo ficil iyo qarax iyo weerar waxa inooga ballan inaan ka midaysano nafteena Soomaaliland horta markuu rabdeena waa inoo ballanta koowaad qof walba halka waa faraya waa saaray cadawgeena waa badaya dena walbana waa ka jira waxaan soo jeedinayaa in aan ciidamada qura lagu halayna qaranada Soomaaliyo madaxweynaha ayaa waxa uu bulshada xasuusiyay taariikhda ay leedahay daraawishtu taariikhda Soomaa Afrika ugu weyn waa taariikhda daraawishta ee deeradaha loo adeegsaday dalkii diiday in gumeysiga qaata waa Soomaaliland hadaana taa taageerin oo taa wax ka sheegto oo taariikhda diida seedada doonaysa Soomaaliya hor u marto macid baa gaaradaysa xarunta ugu weyn ee geeska Afrika ee sanad taariikh waa tan Soomaaliland waxa ku wajiban inuu soo tarono soo noqono taariikhdi iyo ismi taree taasa xilafka kowka taasa bidmada kowka taasa dhaawashada taariikhda ina kowka Ahmed Saki Daahir Hassan warbaahinta qaranka magaalada Hargeysa